السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تامل والبيدر جنودة كجوكتان بيد نمو ونكسن مالي نمو ونكسن هني ونبا يا وقتي ونبوي بيك كل شنو هذا كل التأصل ما بيك بيك دامل ويبا بيو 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 لغا نرغايو دور لغو نغادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابنا من الوجود الجديد كجوكتان وسعدني سيد علي محمد ومركز الأول اللي كان عليه في شنو هذا كريبتا صومالي برامج في نارمات كريبتا هي برامج في من كلا جرب ولا أحسن وشرا أخرى أنا أشكر ويا درسنا هنا تمام بدي رب الصومالية أنت جالس كأوها شيء أنت برامج في لايف ويا هاي إن أي سؤال هكذا بها عرفت جودة يقاب كده ويا رب الصومالية بقول فإذا صلى هاي إلا ضاح جرا يفرس مو يكبر أنا أشكر درسنا هنا جرب ولا بقى شو أنت مركز في لحظة صعبة بريغ أفريقيا أيامه هو ده كل ما على جعلها يفضل بكرة دون أن نفسه قد الله يكمل هاي بايننسي اسمها دجين كفروك كيف توضع بايننسي أولا دريم يكرا يوم عرف كاين نسمي سو شرير يسر مركانا أدريسي هذا فرابدن دوت فرابدن الدريد أبوك الأنوري أي عاد نسو فربيان دعودي دين على XRB كمبنيغا ريبل كمبنيغا ريبل ليرادن يساكتك ووقت جدي عن حين جنوح كبدن يسر مركانا كما دنبايز أي دعي كرايسي شيسي هاتي أي دعي كرايان أغوستال لحية طبان كده dagaal ka baan ama buuqii baanay ee slash kan waxa la yiraahdo ama isku dhaca safafka oo dad fara badan ay soo doonay laba xaqo oo Ethereum ay ku waayeen wax laga bedelay doona isla markaana dadka qaar seen ka organization ka ama ku xirnaanta dhinaca smart and halira mobile mobile ka dhinaca browser ka biko jeen kana ay noqon doonto mid iyo dur xawaareed aad u sifayo aro dareemi karayna balka dotino xirkay isku soo shareeray inta dadka ay soo dhaafno $9 ilaa iyo $30 $100 oo kasoo agdhowaday laakiin dot root map kadi oo wax laga bedelay isla markaana update root map ka aanu dilo wadaagi doonaa iyo qaybahan dambe oo aan suuqa iyo xaaladiisa iyo jawiga aanu isku dhaafsan dirnay sabta qaybta maqalka aan korrektay Spotify Apple Podcast laga soo xirtay hadii la yeeyay qaybta qaybta nagu qabta dhinaca YouTube ka hadii aanu wax suuqtay like dhe subscribe sar sabta dilo wadaag halkan waxaan isku dhaafsanaa aragtida tiknoolajiyada blockchain iyo cryptocurrency iyo tiibiyada dhalinyarada Soomaaliyeed suuqa horta ee tiknoolajiyada blockchain ay qayb uga qaadan lahaayeen isla markaana aanu arki lahayn jaalisi aad u kala duwan xallo dabaal degayay konton kun jarin ee bitcoin madaxiisa uu soo taabtay taasi oo ahay moral todobaadkan oo dhan loo taagnay isla markaana aanu taagnay warjidka waan taagannahay ma noo imaan doonaa laakiin waa noo yimid in badanne dad fara badanne aad ayay ugu qabtay waxaana la rajaynayaa todobaadkan level kala duwan ee bitcoin aan ku arki doonaa laakiin aan ku horumarnay waxaan arki karaynaa haddii aan kala siisanayo 48,900 todobaadkan iyo $17 ka maraykanka ah waxaan dareemi karaynaa saacadan aanu live ka nahay saacadii ugu dambeysay in -0.2% ku yahay halka platform saacadda soo dhaafay 0.7% ee xirka isku soo shareeyay todobaad ahaan 5.6% waxaan aad u fadhanayaa dareemi karaynaa
aan afar laba tii saaxin geerinay soo sameeyeen oo baad dadka ka mid ah erin aad ah aan aad dareemi karnaa afar dibic laba percentage in ay soo yara qadmiyo had dareemina faa'iido qaadashay inay jirto kadib dabalbigi ka taka kuna laakiin wili waxaa jira fursado kale oo aan doonto ka soo kori karno maadaama garaafiya kale ay hor yaalliin oo aan jecelahay qaybtan inaan nidi kula wadaa ka aqbara asxaabta dhinaca facebooka iyo youtubeka lagala socotana haddii lahayd wixii su'aalaha life nola soo wadaagay inta muuqaal ku yahay dhinacyadiina kala duwanne aragtiyadiina iyo natiijooyinkiina waad nala soo wadaagi karaysaan waxaana jecelahay bal inaan mugu hormaro updateka dhinaca hard vlogga ee kasoo baxaya ethereum oo muddo fara badan e 2.0 la sugayay maadaama waxaanu ku orodnay e 1.0 oo ethereumka proof of work uu yahay oo maanta miningku ay graphic card oo ay dadka ay sameeyaan laakiin hormuudka kambanigan ama coinkani ee la yiraahdo ethereum ninkani vitalik buterin la yiraah ayaa waxa uu tilmaami karaya inay soo socdaan hard fork oo ah in aysan ahayn in coinku laba u kala jabayay laakiin update iyo nidaamyo lagu soo kala kordhin doono oo ay ka mid tahay in hard forkyada ugu waaweyn ee aanu sugayno markay noqoto e 2.0 ay muddo fara badan iyagu naftigoodu ay qaadan doonaan laakiin wejiyo kala duwan ayay lahaan doonaan wejiyada ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah wax ka bedelida sharinka iyo bkoj oo ah adeegyada ugu ama upgradeyada ama hard forkyada ugu waaweyn ee dhinaca ethereumka ka dhici doono guro waaweynna coinka dhinaca usoo gudbin doono isla markaana wixii 2014 ilaa maanta rajada ugu weyneed qayb ka mid a ee dadku ay hiigsanayeen ka wada mid ah isla markaana la wada sugayay waxaanu arki karaynaa golasha ugu waaweyn ama hadafyada ugu waaweyn ee hard forkani loogu magac daray HF1 bkoj uu kusoo kordhin doono waxyaabaad u fara badan ka mid tahay in wax laga bedeli doono albaabo la dareemay in ay ka jireen bkojka xilligii tijaabada oo kalifi karaysay in dadka qaar dhinaca hakerisku ay ku samayn karayaan inay soo dhexgalaan wax ka bedelaan kuwaasi oo adreysyadii genesis blogiisa wax looga bedeli doono isla markaana mechanismka wax ka bedeli doono una bkoj iminka updatekan loo soo wado isaga naftigiisu ama harfogani loo soo wado wax ka bedeli doonaa iyada naftigeedu in uu awoodi karayo in isbedelada yaryar ee lagu samayn karayo sida shaadinka iyo merging waxay ugu yareen nowdadkuna ay awoodi karayaan in qaab barabose consensus mechanismya kala duwan waqti hore bkojka go-aan uu kasoo saari karayo iyo hfonka oo isagu naftigiisu kalifi karaya inay wax isbedelaan oo ay ka mid tahay random ama xulashada dadka ku ordaya bkojka dhinaca browserka mobileku ay awoodi karayaan synchronizationka in node dhammaystiran qofku uu ku xirmi karo isaga oo selection siinaya ah nowdadka u dhow in qofku uu dooran karayo dhinaca mobile synchronizationka oo ay ugu magac dareen committee synchronization ama synchronouska ama ku xirnaanshaha dhinaca bulshada oo area kala duwan ah isla markaana muhiimadda ugu weyne ay ka mid tahay in 20KB laga dhigo synchronizationka si mobileku up and down uu ugu orday isla markaana awoodi karayo in 500MB marka ay gaartale single blockchain blog dhammaystiran uu verify kaga samayn karayo dhinaca bkojka marka dadka mobileka ay u isticmaalayaan bkojka oo aan ognahay platformkan dhinaca browsero kala duwan ay taageeraan arrintaasi laakiin hadwanku isaga naftigiisu waxa uu wax weyn ka bedeli doonaa isla markaana xal u raadin doonaa dacwadda ugu ba'an ee maanta e2.0 laga hayo oo ah islaashka ama isku dhaca seefafko dad fara badani qaabka ama consensus mechanismka nidaam dowladeedka uu ku dhisan yahay ayaa waxa ay tahay in dadku marka aad 32 xabo aad ku orodo oo aad staking dhahdo maanta haddii cillad yar nowdku ama nowdadka kale ee aad wax wada valid garaynaysaan kuu dareemaan ama networku isira qofkan wax qaldan oo valid lahooya 32 xabo iyo federishada ayay ka baxaysaa waana lacagaad u culus oo dadku ilaahiyo iminka ay qaadan lahayihiin dad fara badan ayayna seeftaasi qoorta ka jartay oo dad badan ayaa waxay waayeen 32 xabo ethereum si stakingka nowdkoodii qaladaad dhacay ay islaashka waxaa la yidhaahdo ama isku dhaca biriqda seefuhu ay bulshada ka qaadeen taasi oo ah consensuska qaab dowladeedka la yaabka leh ee kalifi karaya in qofka binalizeka ama dembi ku ogidda qofka uu geysanayo ay ka mid tahay in hakerisku aysan ku degdegi karin ayagoo nowd ku orda in ay platformka ay ka been sheegaan oo 51 attack ay geystaan waxaana kalifiyeysaa marka islaashka in wax laga bedelo maadaama dad fara badan oo dhinaca marka ay noqoto in activity darteed waxyaabo
تصالح المركب نودت كل أي كورد يعني ستيك وصعده بحلقة من نود كادو الإنترنت لاجن ولك كل ما عم ضعيف لما دين عايز إنترنت كا عم دين أحكي لكم بيتك هذا وقت يسمع شو أو رئيس أو كرة كده بنا بانويس كإنترنت كاد سبيس وبيحيا أو نودت كل أي رادين أب وني كان مثلا ما نود الشكل سن المحل قص صدره دريشة دايت كم بعد صدره اللي بحبه مركب أرين تاسي من إن أكتيفيتي بوحي نقدم تا مد ما تيجي نقص ما يعمى لجرادو على يسوع العليو هلا كلا ساره نود كدون يينو دجال كانوا أو بن شجو هي نود كي صوت ده حيو لكن أخبارات كلا صعدو أنا ستيكي كدي بتوهين من عذار ليش كتاسو مهمة ده وجوين إمام تا is 2.0.com يدو ملايين لستيكي كري يثيري ما أي أحد ره بقولال يثيري ما عندك يا بكم أنا على لوت ما ميكرا slash ku ku dhacay in arrinta ay dum ka igi kareysa in arrinta si oo ay dum kala socon kareysa dad far badan ayaa xaqiiqdi in ku waayay marka ay noqoto in arrinta si ay sidoo kale tahay xaaladeed danka kale waxaan u dareemi karaynaa waxa si aad u soo kordhayay isla markaana la dareemi karayaa in arka isku soo shareerayaan dadka isticmaalaya smart finance smart jake oo kalifaya in aad dareysiyada dhinaca finance smart jake ay arka isku soo shareerayaan oo fanaan aad u far badan in aad u far badan ay taageen op الاد دين عجوي غاس كاي فيريام كاجتو تو سچانو بو انو دريمي كارين ني اكس كوسي شريريان اني كليفي كارايسو اكسو ان دين عتكنولوجيا دا دي باي غامو بلاتفورم ميدا دي سنترلاس بقالا ارتا يا لكلا لاهي ريتيريام كو اوردو دمانتو اي كو ودا شقيان او دي باي دوت فر بدر او دين عني جلبيت كو اولي اي سي اد اومال غشتان حدنا ايثيريوم غاس كو مادام اي قالي كاي دوت فر بدر اي وخي اسو وريغيا استعمال كماركا اي نقطو in Binance smart chain ka ay isticmaalaan taas oo keenay karaysa gool dhinaca coin ka BNB la yiraahdo oo Binance ay leedahay isla markaana hadalaynaa karayna isbeddelada uu weyn marka loo fiiriyo February 9kii isuu barbardhigay chaaniyo tobankii M February iyada naftiga ay bishaan aanu ku jirno aan dareemi karayno adresyadii Binance chain ka dadkii caadiga ah ee hore Binance chain ku isticmaalay jir in hal dibic labo milyan oo qof oo kala duwan oo adresyadaas ah tir ahaan loo hayo laakiin maanta 3.6 milyan ayay marayaan oo dhinaca February 9kii marka ay noqoto smart chain ka Binance uu oo waxaan dareemi karayna chain ka unique adresyadiisu inay soo kordhayaan taas oo u keeni karta guul dhinaca BNB ga iyo Binance chain ka intuba laakiin weli if it's a good activity marka loo fiiriyo ma ay gaari karayso xiga oo waa tola Binance chain ku den ay fiiriyo tiknoolajiyada le smart contract ee PRC TOKEN ka denka waxaanu dareemi karayna in buuq uu ka jiray kadib xogtii sheegaysay ee la soo baahiyay ahayd in gola India ay doonaysa batata ba inay mamnuucdo crypto gudaha wadanka India nooc allaalo nooc ay doonto in loo isticmaalo warantani markay soo baxday kadib bulshada ku nool wadanka India waxay bilaabeen dagaal dhinaca Twitter-ka oo ay taagnaayeen hashtag ay isticmaalayeen inay India ay doonaysa crypto India oo ma baahdo macnaha bulshada India ku nool ayaa crypto u baahan Twitter-ka ayaa hadalkaasi ka soo qaateen oo India want crypto isla markaana ka lifi kareysiin dad aad u fara badan ay ku kalsoonaadaan halka arrimaha ugu badan ee ka waay ka mid tahay sida horaysi kimbirigan ee Trumpkeen oo ay ee qaadan min dadka mid ah dadka bulshada crypto isticmaala gaar ahaan ee Jandigo qayn weyn ee dhinaca India ka dhigan ee Wazirax la jiraado oo sheegay in platform kooda ay dareemi karayaan in maalgashadayaashii horay u waladeedo ee Wazirax ay haysteen ama ee Jandigo ay haysteen in dad fara badan aysan jirin wasaaro ay ka sameeyaan crypto oo ku kalsoon yihiin marka ay noqoto maalgashadayaasha wadanka India oo uu taagan yahay haddii dawladda India sidaan ku sii socoto waxay kala fi doontaa oo qora intu jarrado ay awoodaan iyadoo India loo kala baxay oo qura laba nolol oo ah labada level ee wadanka India ka jirtay ah tujaar ama faqri oo nolol dhexe fataaqta bay isii jiray qofina dabkiisu shiday yahay qofina leh uu bakadan si ah dabko oo uu meelaha dayday ka dhaxay laakiin waxay taasi gelin fi doontaa in tujaarradu ay qura ay jaaris u helaan in luuqyo madow iyo goobo madow oo kale ama meelo kaleba oo dhulka hoostiisa ha la qabtaane ay noqon doonto mugdiga la gelinayo ama humaaga hindiya kiribta gelinaysana ay kalifi karto qura dadka fuqarada ah inay noloshu ay ku sii adkaato halka dhalinyaradu hindiya ay taagan yihiin kiribto dhibaato hindiya kuma ahane dhalinyarada hindiya ee la daalaa dhacaysa nolosha faqrinimada ayay kaalin weyn ka qaadanaysaa noloshoodana wax badan ayay ka bedeshay fursadaha u fara badanna waa ay siisay si dhalinyarada hindiya ay jaanis uga helaan dunidani sii kacaysa ama waa fursadahan dhaqaale ee dhinaca kiribtana waxaan u baahannahay in sharciyad loo sameeye uma baahnin annaga oo shacabkii hindiya ah
إن لقنا حقاً كريبتو ما دام أنا نوبه أنه أو كريبتو يدو أي سو أوبه نين بطاطا بو حين كل بكرة يساعد كرسوني دمر كانوا ضرينا ورئيس كان إن أو وزيركس أو قلوي كان أح أي سين يبروبك إن أي جرتو كان دونا شاسي سلام كانا فكشنالة تيجا عمل في الجريد أي كل في دونتون إن تجرد وإلا في الجران كريبتو مركين غطوا بالك سلام كانا أي سين جرين إسكن جديد عروس أو أي دريميان أو وارد يدو ضاي دريميان إكستو kudawaaqay daarintaas markii lagu dhawaaqay ay keentay in dad aad u fara badan ay ka dareemaan in la yiraahdo waxa ku dhacay waxa la yiraahdo liquidation ama ay qoynan producer raqiis ay isaga gadeen qolay isbuun ka jibi celo inta badan ka aanu soo dhaafnaa naar keenay inta soo dhaaf fara badan aan taagan aan wadi up wixii dhacay maalinimada xada hayt ayo maalmihii sabtiga waxba ka rabta ka qaadin maayaan hadda daraagtay suuq wada gudubtay janis ay dad wadiin leedahay yaa laga fara badan jibsan hadda dadku gacanta ku haysto ama kiribto tayo ama mustaqbal ee rajadeedu ay buqataa waxa jira xuraan aad u fara badan iyo iska daba wareeg inkastoo kiiskani uu sanahay mid deedel ku dhamaan doona waxa jira gudiye kala duwan oo u dhaxaya kambariga ee security exchange commission kan ee wadanka Mareykanka ee saxtiga la yiraahdo iyo kambariga riban oo buuqdo mar walba uu iska taagan yahay waxa jira imika warar soo baxay oo sheegaya in labada dhinac hadii ay arrimuhu sidaan u sii ahaado kulankoodan dhinaca virtualka ahna uu jiro February 2020-keeda laakiin laga doonayo August 16-keeda 2021-kan conclusion la isla gaaro arrintan xal loo helo laakiin heshiisyadii hore iyo kulamadii hore ee riban ay ku dacwoonaysay ahayd sabtigu annaga laba sano ay wadahadal loo dhaxaysay intaasi waxba weyn aysan bedelayn isla markaana kambaniga shaqsiyadiisa inta kambaniga riban lahaan sabti mudacwooyin kale oo dad fara badan oo americana ay lafahooda ugu haysteen marka laga tagay dhinacan coinka xarbiyo dacwooda sabtigu ay soo furtay laakiin taas iyada laftigeedu ay culays ku noqon doonto oo u baahnaan doonto arrin u baahan in isha lagu hayo marka waxay kelimi karaysaa riba lahaan markay noqoto ishekadu ay aad u culus tahay iyadoo aan arki karayno in 2020 kambaniga riban isaga naftigiisa lobby ahaan uu ku bixiyay lacag aad u fara badan in arrimahani laga kala qafiifiyo ama sheekada loo xiro guddiye kala duwan oo loo yaqay iyo dad fara badan oo dhinaca golaha sanadka iyo meelo iyo siyaasiyiin iyo meelo badan inay madaxa la galeen $690,000 oo doolarka Mareykanka 2020 ay kaga baxday in waxaanay dhinac u dhacaan laakiin kelifi uu qura in scrutiny go hadal yiraahdo ama isku sii arkeenta ama isku sii xirnaanshaha adeega ay kelifi karayso in kambanigu uu culays ba'an uu kala sii kulma dacwadan oo sheekadu ay dhaafto oo qura koin security ah oo XRB la yiraahdo dadka ka gadeen dacwadeedu ay socoto oo la taagay protocol security noogi iyada naftigeedu oo dhinaca dad shakhsiyaad ay ku haysteen iyada naftigeedu xoraanteed ay soo kordhayso oo sii badanayso dadka kale waxaanu dareemi karaynaa jawiyadu kala duwan markay noqoto ee isbeddelada dhinaca marka aanu fiirinayno suuqa coinkan baal ka toq la yiraahdo oo fiirinka sanadka 2020-ka koobaadka ee cryptocurrency aanu dib u wadaagnay halka mid ah coinkan isha uu ku yeelay laga yaabo in guulaad waaweyn inay ka soo kordhaan oo aan dareemi karayno update aad u fara badan inay ka soo socdaan room map kana uu wili iyadoo update-yadu dhacay xitaa xoraanta ay noqon doonto in coinka $9 isagoo maraya xilliyada aan idinla soo wadaageyna in ilaahay imika sodon uu madaxa ka soo daray toddobaadkan oo iyada naftigeedu fursad aad u wanaagsan ahayd dadkii xilligan la wadaagna waxaasi jaalis ku ahay kuwa imika maqlayana wiili jaalis ku ugu bannaan yahay sanad ahaan markaan u sii fiirino haddana dareemi karayna tubta ay rajaynayaan ama mustaqbalka guulaha coinku uu doonayo maadaama wax laga bedelay waxyaabaha la bedelay waxaa ka mid ah in agosto 2020-kii abtestigii ama tijaabadii rokoko baleeraha rokoko yaraa luqada rokoko testnetkii ayaa la soo daayay agosto 2020-kii laakiin tijaabo uu qoro waxaa detailadiisa iyo resolutionna kala duwan iyo approve voting-ka ku bulshada ay sameynaysay iyo code-ka oo la final garay oo ay gabagabadiisa la gaarayay waa uu dhammaaday rokoko laakiin ha dhammaaday iyada naftigeedu waxaa jiri karaya baara jeedna waxa la yiraahdo oo ay ku ordaan oo muuqaalka sanadku kula wadaagay in iyagu naftigoodu aan wali implementation-ka rokoko aan la dhex keenin oo la doonayo in ka hor baara jeenka inta uusan imaanin baalka dood isticmaalayso in ka zuma la geeyo oo isaga naftigiisu coin pool network ah baalka dood uu yahay taa dhinaca qiimaha ka duwan oo ka zuumaha waxa waaye waa sida bitcoin iyo litecoin oo kale haddii aan idin kala fudbayo litecoin wax walba oo bitcoin protocolka developeradu ay doonayaan in la geeyo ayaa lagu tijaabiyaa litecoinka iyo bitcoin waa isku compatible waa isku hal software ama hal qaab ayuu wada dhisan yahay laakiin wuxuu ku kala duwan oo qura waxa waaye jeenka weyn looma quura wax walba lagu tijaabiyo maadaama tijaabiyihiin cilad ka soo bixi karto litecoinka lagu fiiriyaa
marka ciladiisii buuqaysay dhibaatooyinkiisa soo baxaan la xaliyo oo la arkay stable inuu yahay ayaa bitcoin protocol ku sii daxlaya. Waxaan ka arki karaynay teknolojiyadii markii dhinaca markay noqoto subweed oo kale markii litecoin stable la subweed uu ku noqday kadib ayaa bitcoin protocol ka dhexlabarooda u rareen minors ku aqbaleen nodad ku aqbaleen xijamjiyad una aqbaleen welina waa jiraa weli xijamjiya aan aqlayd waxa waa toolay subweed addresska aanan aqbalin laftigeeda criptoda dhexdeeda oo weli main blo oo ku orbaxeen main jayka oo bitcoin protocolka oo adresyadu ay ku kala duwan yihiin inshaallah waa gaari doonaa balse kazuma isagu naftigiisu boqol iyo xoogaa ayaa la kala galaa laakiin testnet ahaan ayaa baarkabood ay u isticmaalaan oo compatibility waa isku software laakiin waxay ku kala duwan yihiin in halkani wax lagu soo kala habeeyo lasoo arka stabilitygooda iyo nidaamyadooda iyo fiijaradooda iyo tolerancyga network uu sameynayo iyo holding valuegiisa laakiin kazuma igaraal noqda kazuma ayaa iminka tijaabadiisa stablka ku tahay ay lagu noqonaysaa isla markaana bulshadu ay samayn karayaan outbility waxaa la yihahdo amal in la xaqiijiyo arrimahan se u dhacayaan oo jay voting kuna baalkadood intermiiskiisa uu imaan doono bar barajet xaqiijinteeda haddii arrimahaasi ay soo dhamaadaan waxaana laga yaabaa in iyada naftigeedu in rakoko loo yaabo ballanto ay ahayd in saddexda bilo ugu horeysa labada kun iyo kun iyo labaatanka oo iminka aanu bartamaheeda sii maraynabo in diyaar ay noqoto oo barajeyka aanu ka aragno rakoko oo stable ah in aanu ku dhex aragno baalkado waxaan arki karaynaa in ciladi iyada naftigeedu ay kasoo baxday oo github repositoryga markaan fiirino requestiga dhinaca new genes blogga uu dhacay toddobaadkan dhexdeeda in iyada naftigeedu blog rakoko nuuka 187 ah stack uu noqday oo keliftay in dib loo sameeyo developeraduna ay u sameeyaan quadlibrium waxa la yiraahdo oo ah in ay wax ka rabaan isla markaana ay isku dayaan in xal loo helo oo genes blogyadii hore rakokahan lagu xiro kan takaatada noqdale laga rabo oo laga soo shaadig in lagu sameeyo ama la kala firdhiyo tarsijanadii dib meel kale laysugu geeyo oo saas ay dhinacaas kale ku marto waxaana rajaynaynaa in auditability-gu xaqiijinta arrimahan iminka requestiga dhinaca githubka ee bull oo dadku developeradu ay soo codsadeen in la xaqiijiyo isla markaana aanu aragno rakoko jane oo isagoo naftigiisu baalka dadka ku dhex ordayo waxayna taasi keeni doontaa geen aad u wanaagsan maadaama isagoo tijaabo ah iminka wejigiisii hore xaaladahan aan dareemi karayno coinka $9 ilaa soddonkana usoo kaxeeyey oo geen aad u wanaagsan ah isla markaana kalifi karayso momentumi aad u wanaagsan inuu helo waxaana dareemi karaynaa in xitaa maanka kaabka coinka baalkadood ceerta isku soo jareynayo tartanka safka afraad iyo shanaad ay ku kala dood mooyaan ayagii iyo kardaano aan dareemi karayno iminka coinmarka kaabka markaanu dib ugu noqono in iyada naftigeedu uu baalkadood doonayo in hawoba kasoo kormaro dhinaca markaanu fiirino coin geek waxaan arki karaynaa safka afraad ayuu soo galay marka kaabka lacagta guriga ku jirto oo waxaanu dareemi karaynaa in momentum aad u wanaagsan coinka arrimahaas uu keenayo abdeedyadaasina ay muhiim u yihiin dhinacii qiimaha ayaa jeclaa markana inaan idinla wadaago aan arki karayno stablka xaalka guud ee kardaano iyo momentumyada kala duwan ee dadku ay ka filan karayaan inkastoo aan jeclahay bal in aanu dib u eegno historigiisii iyo xaaladiisii kala duwan isla markaana aanu dib u eegno afartii saac ee ugu dambeysay labelada kala duwan ee population sample moving average-ka ama SMA-ga waxa loo yaqaano dhinaca graafka asxaabta ayaa dareemi doonta aanu ka dareemi karaynaa in coinku ilaa eriyada 87-meyada uu ka haystaa halka vibrogen retracementing konton boqolkiiba 99 ay xaajiisu tahay in bullish uu yahay oo momentumkiisu cerka uu aadi karo haddii la wey noqota leh 68 qofkii kasoo hela sinti jaris uu ku helaya 88 ama eriyadan kala duwan waxaa macquul ah in 76% dhinaca vibrogen retracementingu uu kadhici karayo in 91 ilaa 99 consolidation aan ku haysano oo ah in jawi degan oo si macquul ah aanu ku gaari karayno 4 saacadood waqtiyo kala duwanna aanu qaadan karayno laakiin eriyadaasi albaabkeeda 99 hadaanu garacno resistanciga ugu weyn ee toddobaad ahaan aanu eegan karayno waxay noqon doontaa in la yiraahdo ama 92 ama $ oo iyada naftigeedu momentum u ahaan doonta asxaab fara badan in ay helaan labadan mid ayaanu heli doonaa oo ah vibrogen retracementigani hadduu noo sii saxmo uptrendigu uu noo saxmo inaanu gaari karayno $ ama in aanu noqon karayno 72 oo downtrendiga aanu halkan ka eegan karayno laakiin waxaa jiri doona jaanisi aanu ku heli karayno eriyadani kala duwan 84 sideed kameyada dhowrta gashameyada
إلى دولار كأوه ومن تبعد نوم ورسل فهذه سؤالها أيام تعالى مركاني هي أصحابك قدك لنعا كجرت إن آر وجد من السنة مركانا أنا حرضا يسوي درسنا شو الرواد أصحابك لنعا يوتيوبك إلا أكاديمي فانونس الصومالية ما أقبلها حرضا شرعي أحان إلا وما أقبله إن شرعي الصومالي النمو أدبرفاي قصة ميسو لكن حدا ودي كاريسا إلا ما حبوا بيتكوين أو مانتو ودقمتا إن بقولكم إيا كابا دمبو أن أفر لما تكيسا عنا مرقيسو كان صوت حي كاريسو أو أد أودي كاريسو أصحاب الدنعة فيسبوك إذن كل سؤالة وكتبوا سوا قيب قادة كاريسا حانا تعالى هاي مركان إن جانسكا أو أصحاب الدنعة دنعة تلقرام في جوكتا أوضحان أنا بسينا السلام عليكم أصحاب الدنعة السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السؤال هذا جلب وان أكسن برامجكي جلب وان أكسن كريبتو صومالي تي في سؤالها فرنا عن سكوي الدينين أصحابتين من دنعة صومالي كريبتو كارنسي جروب نعم جماعة هذه معنى هذا وما هتصن تسويت كوا لون هاي وكارم هاد علنا وقت اللي توزي قاعد نصين إيش هذا كارم هاد علنا أنا ما ستين وحي سؤال أصحابته وقت قبة قال الحسيري لبنان فيروس لبنان تيم سودي است سؤالها وحربينا كويدي كردانا يسيري يوم كور حالة ده ده الكل قفل يا باينانس تدحرج حاجة لقرك يعني عيني جيران كان مثلا ضلنا أن أرتا بيكو جين دين عمرك أي نقطة شادينك يا راولابك وحبا تفرق بضم أي إيد أنا فاليو إيكي هاي إيولي أو أن قيمتي سي سوق أو سوالي سي أو إيادة نفتي قدر دين عكرة دي كتاقة تولتاقة واي إيد شنكو أو غسو يرانويا أو سوق أو سوق أو قيمينين إن بلاتفورم إيكي هاي بلاتفورم عصرية دوني دار وحوين في سوق ربيل مركا قيمة هار مركا أي نقطة وحان سنية هاي إيد ويلي وهو حان دونا ميدان لغولة تكتمين دونين هرمون كاسمات كونتراجيا دا مادامو نوغسو كوقيي كردانو سيغو نوكتيكي سينتيفيكا حان مركاين نقطو وحانو دونينو وحاواية وحانو حينا ورقدي كمبيوتر سيري سينتيفيكا حايا عداي نتيجة ديدي أكيد حانو دونينا ونجيين سوقة إن آرو كاقبانو وحانفتا إنكاستو سنغاشن يسنغال قولو ووين إساغا نوكتيكي سنغسو جيو اسمات كونتراجيا دان مرلاوة إيا بلوتوس مركا أي إمادان and فيروس XRP وحواري وتدي دلو داغي سكتي غوار اركي دورنا كوي لباتك بيشم مي فيبروري وسلامي لباتك فيب على مي لباتك فيبروري and فيرتشوال ميتينغ اي جيري دورا او دعوه دين عم حكمه تاع اي دعي دونتو لكن واحد جيري دورا ال اس قب قب سي بودان اي بو قودان محكمه دان باي تحويلي او هذا شيء او نيويورك ديستريكت كان اند سود او سودر ديستريكت نيويورك حكمه هذا ان اي تاغن تاعي لحيا اول اغوستو لبدو لحيا 8 اغوستو labada kun iyo koob iyo labaatanka labada dhinac jahwa inay baxdo oo xaqiiq dadku tiray awato la retail investors-ka jawaab aad labadiina guru ama saktiya ama riban iyo buuqa kale oo hadare gadaal ka soo cusboonaanayo ah iyada naftigadu low sweet-ki dadku caawahay class action-ki kale ee lagu haystay ee high end volatile security loan-ga inuu qaban doono dadkii shakhsiyaadka ahaa ee company-ga riban ahaad u dacweeyay oo iyada sheeko kale ah marka waxa arki doonaa insha Allah wixii ka soo kordha waxa u baahan tahay in isha lagu haayo en jet mmi mcc club nikil dhaynaad ogtihiin gadiid iyo wada marka waxa waaye qoon 6.6 bilyan oo dollar ka mareekanka lacagurida toxar buu rabaa dadkii uu ka cadeysto haddii waxa la idinka doonaya in aan noqonina dadka laga cadeystay isuul cirsha madkar in aad trade ka oo qorana ku gaado patata bo muddo dheer markay noqoto wili level up ma loo hayo arintaas and likiga and maxaa la yiraahdaa saaxiibkeen and md wuxuu yalaa muqaal kan hadda live ka u daawanayno qaybtiisa hoose ayaan filayaa dala no waxaanu keri karaynaa in casharka waxa keri karaysa qaabku ugu fudud ee finance aad isaga diiwaan gelin karto hoostiisa waxa yaalo
ان اللينكي غاس ان شاء الله وقت نهري دونت عدد ما وصلت هاي اصحابك اللي على التليجرام كده. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. ما شاء الله. نو سيد واحد كورطا قف مركز ليا هي سمس ماري تريد وين سيد حيث ها نيو قافلو في عنق قف خمسة من كذا تريد تريد وحنا نركب معلومها قار نروح قف سيدو هيريا معلومها قار نقف وحقد على اللصق إنه هين عادي هانو ملاينا يا كيف تأجوكتا يا أباح نادونتا إلى حالي بسوق إسبوكتا يا جوكتا يسوح الجوكتا سوق كلي بينا سيغا بينا سيغا مايا بينا سيغا يا وحو كلي ليها السوقية كلا دول إن لوست أب كشو والعكت هذه نكوليشن وحل إيرا مياد لكو لانتا أنا بنتي هوري هرسة فايدة أنا مبوتي لكن ما نقفل على لصف أوكي لاستي او سغاشن يا سغال بقولتي با احمد كو دعدي بس واخا يرا كو دعدي فصارا كو دعي وها صدح يكون اوكي وحيو بانتا ان عشر كان ان سوق سبورتكا عاد بيبو فيري سصبتا او حان دريب حانتي دا عدقادة تبحي حايا مقعيون كونان كا سوق سكو استعمالي سينا كو ترير كريسو وحا كو استعمالي وحوها كان يرا دلوج ايوس او فهمي دوج كوها عبا ديكتون كان دوج كوين كو ايو واساقم بها حاليبا ايان قلي اساقم برا يا سيرو كوينتي سيجد ايه بحسن ايه كده او صوت عاي وكسو قال افر وحير لها ايه اه تريوس ايه اه فور كده مرحان ساركي وعادتي ايو انتا زي كم قنطاي ها ما دب ملاحا حتى لو كانت الابريت في كجيرين والحمد لله ان كوينك هما هانتا وايا وسود عيا او ماينس تضبط اليوئيمي كمرايا او كربتن شنسنتي هي شامبوقول هي افر دروب افر تمية افر بقول شنسنتي ايوئيمي كهذا مرايا ايريا دا اتكسو قشان عن تقاديت المامو سوى حاوايا ان ايريا قاليها كاكسو قشان كاكسو قشان لحسن تي اتكسو قشان مركو حاوايا وقول صود عي لو بدا سمي كارتا الى اسك سوقته انت سوق ومومنتم كلا كسهيل ايو اريا دي اكن كشي او كايمانه وانا اسك ايمان دورا ريزيستنس ايو تطبع بلا حال مركا فيري نو ان اريا دان ان الى يا شنطه كهستا الى يا لخده مركا اللي حسنتي او كوغو سو نقضه وا معقول وا وحانا كو دافا قليل او اير وربحنده وربحنده مركا قار عادي مفهم يهين لا سعودين على تليجرامكا ابديده اسو غبينينو si aan hurranta iyo waxyaabaha kale ay isku dhaafto crypto waxa waaye safe waaye oo el brexit ay hurramaheeda haddana isku soo gaar marka qaar aad kala kulanta coin kar coin kaftan ah waaye bataatan ba hantidaada dhan haddii xigeen doge coin sabta kaftan waaye kaftan ma maashu dooro qaba kara kaftan maalin wax ma kariya oo waxa dhig kara waxa uu kala kaxay oo uu kala tii kara maalin wax shid mi kara waxa dhig kara op ma antu ashidiya kaftan ka marka taasna waa inaad ayada naftigaada aad u tarayta suuqa ha waaye ayada صاص اي تاعه در سوقها لوتري جرينو يا مركا ان او قاو صاحبك اي واسف على سؤالك ان مثلا فها كوينن حتى اد في عنا قفه وسو هلي كول هدي بتنو سيرادو كسوره كده سنه كده يا اخي ها ها ويجرا ويجرا ورقه التليجرام كابتن كورن سورن الى اخر السوايه هل كاسيكو قريهين ابو حصد دوتك طبعا طبعا كوين عشر كان كسب مي مقال كان كله وداعي تمان كوين عن صرف كان إن شاء الله عن حركة حرني تمان كسبنا ده حركة نقول حرته حواي وحكم ده هاي هذا وجود بي ويش مركز التلمام الكرة حكم ده بالك دولار كان أريد دشان دولار سجل تضبط دولار وهاي مركز يدل وداعي سعر رجلي لا سجل كم سكنه وهكذا مومنتم كيسو صدر ونقول تاجي يعني كردانا نقول سو وداعي أريد الله بتمي مي ما كان مراس وهاي مركز مقال كسبيني لي هذا كاسا دولار مدح جنيه رب سجاشين سجال كسر نقدي إن شاء الله أسبوع أنا دولار كيس يكون نقايا بركة ويجي ران كوينا هذا فوقنا إيد كنفتي كيس كم يدا بركة لسه كسر فيري مقالة مقال كسر يا رفهن كبعدي دون تمشي سكر سكر واسف يعني مقال كذا إيه صوت تريكة إن شاء الله دين اعتبر جرام كارس وداعي إن شاء الله عم دين يوتيوب كنا صوب بوقت الطوي ما كان طي يوتيوب يوتيوب كنا إيماو سبسكرايب سعر سحبت هذا الأول وداك انكشري
وما صدق ما كان كسر كهله سامو أصحابته كله and فيروس and holding مركز نقطة محل إيراد إكسار بي ديوان كده ولي مدة ما يستمر إنت شكلني أي كلا فوق يسوع holding كده ماي لكن إذا اعتريت كه لا أك أكتا أو ما ننتي ليرا سوقه وليه هاي and جانس فوق دين عقاري هاس ونقطة دقائق كيف إيه ليس لكن دين عمرك نقطة مدة دير and وكادية لما تصل يسوع صعطة إنت كيس ملفولة يا هيا دين السلام عليكم سيد علي. وعليكم السلام ورحمة الله. واب سلامي شطاي. ادم في عنا وكاكا المدن السودو. ما شاء الله سيد وعقوي ديني يا. باينان سيد مركز استعمالي وكلا عدين مصر كارا ما فيست كارا استعمالي العقي يقول شرطو. كريبتو مو بدل كرا مو بدل كرا انا باينان سيد استعمالي. ها العق ويجي تكار كذا إن أما هنقول بس كار أما الفيزا كار أو أدرتيل العق ويجي تعب جا سكسرته أو بيتكوين أما كيف تعب بينهم شو إن كذا تو حدات قلبته كلنا شيء واد أود أساسا وفهمي ها لكن وكوش قين يا مر بعدي فيزا كار أو مس كار على هيستيب أسواد وكويدين يا إن أرواد دويج بنس وعي لكن العق ومشي أصرف له ودرسل له هيد markii lacag ka ashay kuugu jirto dollar mastercard ko kale wuxuu ku weydiinaya crypto u bedelan kartaa weeyaa marka arintaas aan xaqiijin waayay aan waxaan cryptodu waa hanti adiga lacagta aad wada tijiyaad money aya dena guda crypto laga dhahaa dadka dhaqaalaha ka shaqeeya lacagta aad wada tii fiat ka marka waxaad u baahan tahay crypto inaad ku gadato ama coinanka stable coinada oo fiat ku dhigmo sida USDT tetherka ama USDT coinka ama true USDT ga mid ka mid ah inaad gadato Binance ay ku tagto oo wallet kooda ay kugu soo credit garayaan oo kaarkaada ay ka dhamaato ka bacdi lacagtaas digital ka dhin caas kaaga ah aad platform key ama adat rate galeysay ama hadda coinan ku gadanaysay aad ku gadato coinankaas aad gadato hanti ku soo wareega ay yihiin qaabkaas waayo waxaan isleeyahay waxa ku fiicnayd الشبكات الكريبتو دوت كوم اتصوب وقته او بوك عشرده اعتقدته عشرده قاب في تدويعه تطبق اليرده او تتعال وكبدي هاي انه مش راح انا اعرف فهمت هذا طب الله اعطنا بقصي سو وحس لها وقته هراي ادلك فيني كاريسا سؤالها سو دم الى الكوف وضان ادوما سنتا بسوي ادوما ستواك ميل وش راح ايو لكن واحد سيري سؤال شان تتايت بعد مقدي يجرا انت كلمه كلو دو فاهم سنه ما عبد ولا ان شاء الله مقدي ما ها وحواي لعقت هذا وحت بدلنيسا حنتي سوق سوق كريبتو كان قدنا حنتي دهان لعقي دهان ولي شيكاده وي سوتا لكن اديغو وحت لعقت هذه اوريجيني انه وحكو غدته وحاسا كو غدته سوق لا تجي مكاسا كديب ابو دولار وحين انت لو قيميات كل وريغي اما حنتي ذات يا سيادو هي سري مده دهر اما حد ما هدفك نو او اها مساس معلو واساس وي سيد علي انا واوي هذا اكستنشن واحد كسر ريفنشن ولعقت الكاس كاي وكلام درينا متى كان كريبتو هربنا كريبتو نو صدريان وكله ما يصير مركا دي حقك نو شاوي سؤالك صوب بحي سبعه حطات افريكا كنو شاي غران صوماليا مستر كارده صوماليا بطاطا ملها انترناشونال بيمنت تيكت جود كيس ويف كما دحمرا باينن سينا مكا اقبل سو كار مستر كار او بريغا افريكا كو هيسو garaan Soomaaliya ha laakin kambariyadu markaa ka qaadayna oo kala waxay dhawaa international id wax walba waa aqbalay saabay markaa joog waay waxa baan imel market ila la soo deena alba ha maatsani inta qoraalka laftiisa markaa arkay oo de Binance uu qoraalka uu sheegayo in lacag ugu jirta master card ama visa card oo kale aad ku bedelan karto crypto kale ana master card iyo visa card aan haysto fine city de wa aad baan jiray marka inta kaliya waxaan isla marka isma lahayn laakiin de mar hadii ay visa card tahay ama wadanka doonti joog ma kala bedelnaa islaha wa kala bedelnaa waxa kala bedelnaa hay dadka kaararka hadda ku qabta waxay sameeyaan wax la yiraahdo verification ama in qofka kaarka marinaya in qofkii inuu yahay oo saxday oo sharci uu dirayo hadda ba platform ki sharciga Soomaaliga ma aqbalay maxaad sameeyne wa waxa hadii dad in la yiraahdo marka decline meesha hada naga joog ها هذا السوق قبلنا ما
aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, si fiican baa waxay fahamsiisay. aad baad mahadsantahay. soo dhawaato أصحابك كلا جالس. مدر محمود وصوتك على بك كان سؤالها ان حفيرني ادين على الفيسبوك صاحب كان عبد الله عنده عبد ومسوي دين يا نت او اه او اه فهمي انا قاعد بك على شاشه دورتي اذا كفيريو نت او هاي ليتن تراي ام نت كوين كان اللي جرب او حد 13 دولار ببيع 27 سنتي سوق كم راي وانا اركي كرينا 15% اركي انو تكتو شرعي فسوائنا الاول حين عفري 27 ساعة على صور دافي حردريمي كرينا صاحب كان بنع صاحب فيسبوك عبد الله وحردريمي كرينا كان كل ان وهايستو مومنت بعد هو ناكسن لكن داون ترندي وكسو استعدو اولو يابا اريا دا كوية طبنكا انو ديبو مصور مقضي اريا دا لبية طبنكا مركا هذه سوقي ساعة كجرتو ديبو ادوو سوقي كرتاه oo sudaxaad iminka laga dareemi karayo in aad haddana dib uga soo korto doontiisa 11-ka ama 11 ilaa 11 jajab markay noqoto ama 11 iyo 10 senti aad ku sugto ama $10 iyo 12 senti aad ku sugto oo haddana doontiisa dhinaca ka korto waxaan dareemi karaynaa jaarisyo inay ka jiraan oo aan dareemayo in maanta uu aad u soo qaariyoobo oo fursad aad ka haysato marka maasha allah intii ilaah kaaga qoray allah kaaga barakeeyo welina jaarisku aad haysataa midna waad la sii noqnoqon kartaa waxa waaye toddobaadkan oo dhan nacerka isku soo jareeraya xaqiiqdii meel hoose dadkii ka soo galay toddobaad ahaan ay jaaris fiican ku haysteen waxa waaye boqol iyo shan barcent afraad ugsi cala shan iyo toban barcent nacerka isku soo jareeray hadda waxaa dareemeynaa saacadahan inuu meenis yahay insha allah baaritaan oo kusoo samayn doonaa teknolojiyada uu wado waxa uu socdo iyo nidaamkiisa iyo protocolkiisa iyo sida u dhisan yahay iyo waxa uu doonayo insha allah waxaan isleeyahay su-aashaas عبد الله عند عبد ان انا في شيء هذا من مواصلتا ان سيدا نولو سو داك في سغا نفس في سي او وحا وا كريبت موجود وايو استحيت ما نحكوا لي جد ابو اي والله سو قبا كرايو كل جد الو مالي مغلا مالي مغلا بقول كي بقول والو مغلا الو ان شوراي بي تي تي شارك كورناي مقال في شارك ان عاد دي بو نقطه وي في نال هيت ان اما ان بي تورن كان ان في حاله ده بي تي تي كوين كان او انو ان دي بو تل مامي ان تيدا او دي كان جو نكسير تكنولوجي ده هم ده بدا دار بكين نقطه تيدا راك في عاد ماركا ان تريد كي سولا ادو سغنيتا اف جان دي اد فرو بدن او ادو دي بدن وا دخ يالا او ان سلايا دبيره دو سوماليت ان وراي سي كلا كل بكران برك شوراي سكاف and hot hot dibanu eegi doona insha Allah oo hot coin saga naftiisa aan aragno ma hot kale sheegay hurdahay buu noqon doonaa mise wax kale uu noqon doonaa ama holo j holo coin aya u fahmay ama holo oo isagu naftiisa hot ah haddii aad isoo sixi karto hot modelka aad ka wadar waa dira soo wadaagi karaysa haddii rabi karayna isaga naftiisa sintiyo dagaal ugu soo jira 13 durro 13 kun oo durro iyo jajaba iyo iminka maraa dareemeyna maanta inuu mar ceerka isku soo shareeray telefoonkii aabala weli fursad blaskan leh laakiin waa luu kala tagoyaa doontaas yaa lagaaga dhex bixin ayaa ku bixi lahaa oo eeriyada waxaa sugtaa dhurruuqa markay noqoto 127 dhurruuq 800 laboli 83 dhurruuq hadaa aad uga bixi karayso oo eeriyada hadda uu ka dhow yahay ah ama haddaad uga soo bixi karayso eeriyada kale hoose iyada laftigeedu jaarisay ku noqon karaysa waad dhihi karaysa waxaan uga soo harayaa 107 iyo 1368 burro marka shuraymo la eeg eeg insha allah soo noqo holo waaye isaga laftigiisa aan hadda kula wadaagay oo aadna mahadsantahay insha allah like dhaha muqaalkan tu live ka yahay asxaabta dhinaca youtube-ka asxaabtiina garcia hadaan uga cusubtaa inaad laagi subscribe ku kirib somali tv wax badan ayuu qabanaysa asxaab fara badan oo dunida ku kala noomleh way gaari doontaa asxaabta reer facebook gruubyadeena la wadaaga oo asxaabihiina kale leh waa la wadaagi karaysan aragtiyadiina iyo jawiyada iyo su-aalaha qaybta galab wanaagsan aanu ku qaadnay ee qaybta dambe leh marka qayb qaadan karaysaan reer telegram محمد محمود عفا لايون واحد سؤاله جوري
أنا في ليه سحبت من على تليجرام كا ويلي كجبته سؤال ويدي تودي مقنع شو أنا سلي أجاني سيادة في ربضان سوقة ما أنت أطلب بساعة سوف سعبان تيلي دولار هدي واحد سؤالات دينا على تليجرام كا يدين كوي دين جرينا حانو إيغان إنا سحبت من على فيسبوك إنتو آيا أصحاب كلا دينا على يوتيوب كنا أجوابا يدين كنا بتبينو وصار لك رئيسان أو قطة ست وصل لي دين مقلية سؤال شنك أتكا بقادة كفتان فرصة ومي يسنة سعفة دين على تليجرام كأيام أيام مروة اللي باكن وها أتوضى والله يفعلون سوية درسل إنه فلان كأنه لبان ألو بشير سنقادر سو داية السلام عليكم وش سمع وانكم مقلا بشير ولا روح نكو يدين لحق مثلاً سيدا لايك باين باور كوكالي تاسبر اي انفورميشن وغيره بانا موكتي مثل المركان ربينا وحكا توكالي ها من قرأت تاكور معني محان دورتا لايك باين باور كوكالي من مارتي ما لفريجكا اي انو يربع انا انفورميشن قوسا بسا ولا لفريجكا اما لقف في حي هاقو احكا محان يسلام نيو والله والله انت مبقول كما بقول لفريج هو وح العكتا دي نقولنا بالجبارة يو العكتا دو قرى بيكو اي كله ميسو ما جبا جبا دي دبركة العقد هذا الحين إنا تجده أيضا نفس تجده وحكيت حاجة يعني فهري ماشي حديث في النبي قال إيوه حنتي ده ديو بابا يسوع هواي ماشي دري بنا يسوع قال يسوع هذا دري مكرين أو يعني لافريك مو نقول كرايسا حنتي ده دري مكديش لو مصر بيكرا أو عبد الغني كف فخري كتب بس كريبتو ما لقى فخريه لكن كيف تلا فريك كفته وحي وكل نفسه إن حنتي دي سنة يراد أب بني ما هي ستين بس كعرف اوكي marka toos baan siga gataa waxaan gadanayaa somal ha suuqa sportka asiga raftiis afre laba tan saac oo shaqeeya ma toos saa suuqa la ordaya wad aragtay kullaybo isaga ayaa kaaga indhi iyo sharaf qadan ma sha Allah ilaan uu wado xafidaya qof ka qayli kara oo bini aadan oo nool ma jiro waad yaa shee ee sarif ku suuqa sarif ka joogay ee toos waxa kala sarifay subax oo soo irsaaqtagan habeenkiina ayagoo waxay ku qanacsan tahay haysta ayay tagaan waad aragtay dadka dollar ka yishin Soomaaliga isku sarifa lacagaha Soomaaliga okay qaybta long term maal invested green green waxa ka long term Soomaa tarba ha boqol ka boqol tahay iska taa crypto gacanta aad soo gasho gacanta aad iska leh aad iska leh now okay saaxiib assalamu alaykum assalamu alaykum sheetin ali iyo rag kale aad tirsaq en karta tiiga soo dhawa wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh waa dhawahay ma sha Allah waa dhawahay ma sha Allah sati jooga iyo xaalada waa okay samaha ma sha Allah joogu waa noqon ka caansiya crypto meel fiican loo sii maray ma sha Allah sidoo kale waxaan rabay in waxyaabo yar iga horeeyay waa ka xumaan markasta gadaal la kasoo gala laakiin isma aad maxay dadaa su'aal aan qaba aan ku diray receipt-ka iyo asxaabta kale meesha ku jirta waxa ugu dhaama lacagta aad la ayaan dhigay waxaan la sheegay aad oo waxaan u maleeyay kardaana leel dhaha magacay guud in ay hadii korb socod ay leedahay la maal gashada waa ku yaacnay marka maxaa leedihiin maxaa leedahay ustaadow akruya weelayda hay wad aragtaan u maleeyna sodo senti laba senti aan idinku la wadaagay waxaanu joognaa hada live ka aanu nahay aan u noqdo suuqa ma fi xanaan joognaa waxaa hadreebi karnaa bil iyo bar ma dhama xitaa waxay tagtay 99 marka return wanaagsan noga soo noqday wilina waa ruhaysanaa asbuuca waxaa loo yaabaa $1 inaanu tagno ayadu hadda 8 ayadu joogto $1 marka $1 wallahi wax fiican waayo marka rag aad anoo kala iyo rag kale nin kale saaxiibka labadeenaba oo aan shirkada iskula jirno wax xoog lahayn gelina runtii hadda inaan intay tahay sheego ma rabaa laakiin kumanaan lacagaha lagu tuuray marka waxa leedahay hal wado oo wax kale ku sii darsii maal gasho mise intii hore aan ka dhigno may ilaahay erayada dollarka iyo sodonka area aan ku hayno insha Allah waana saddexda bilood soo socda siiba labada bil ee nagu soo foodne abdeediyadu badan oo dhinaca gamka oo bluetooth waxa la yiraahdaa bluetooth dhinaca smart contract aan ugu soo socdo marka update mar laawo inta uusan iman insha Allah waxa waaye order fiican ka soo bixi doona ma sha Allah
هذا أمها سنتة هذا أمها سنتة هيه الرجل الرجل اللي سؤال لك أنا اللي تسوي دي أيه ورك ورك هل سود دايو حلا حضلو قف بنتو حضلو أو فهمي كريا عما وسيرة دوك حكا تلتو عبد بن عفيس بوجة إذا كنت سؤالها وإذا صوت ورك ريسان سيدا رجاني عبتا أوقا كيب قادر أي سؤالي هينو أي وقت وهين الدولة إن شاء الله دين عفيس يوتيوب كا إذا كنت وأدل سو داقي كريسان سؤالي هنا أو سو داقي كريسان إلكترون كوين ETN تكنولوجي دي سكورن ETN وحاوة سود أفريكا والوحا يسيه الشريمو ومن الجانسي ويكاية الجرين حانا موداه ديبكي ودن بيجي دكي لابد يكون يلاباتك السوق قطي ما أنت وحوغا إلكترون إلي كحيستان ريتون وناكسان أخلاكين ويلي وحاوة قابك أوضاق موبايل ماينينج بانكينا هو دهاي ويلي لغا محايو وقال لفتيجابيه دين عحين سلامك كولاي البطن عن كسو كورنية أو حواي بتري جنوا لمن يا وقت هري بركة ألبترم دين عترين كهذا لا يجي جاتو سوق فرب بدنا مية له أو شو رأي أيضا نبتدي جد حيو بعد تيرت وجاتو دين عترين كذا لا أكتو ولا جاي بفرصة دمر بركة قار بما أن ما إني كذا صباحا واسمع قلنا يجين كأي سوق يا محمود لينكي ويلي وحواي أبدي دي سوى أختهم وأطلع سعتار على ملاينا بردو استيكين كاب بلا بدونا بلمتنا وحواي كهر فيب انت على جاري البرتما صارت قالوا ده كوني لبعتن كا كوني لبعتن كي جرال مقدا إن أنا وهلي دون إن شاء الله إلى أما كنتم دول كنتم دولار أما إن بقول دولار إن شاء الله إن صارت كي على سوء أنا أكيد دولنا ديسمبر ده بلدي كده إن بقولكوا إن أنا قطه أما سجاش مني ده ملا ما بقول بكم بلو بيني إن أنا قطه المومنت بعد ورا كسرنا كوين بلينكي هو اللي هو aad ugu goor hay kara saxweynta mustaqbalkooda dhinaca aan oracle ka marka la yiraahdo aan aad ugu fiican oracle kan waxa uu ahaa sheekada kala dheer ee dagan qoray waxa uu ahaa buku si fogaan kareena aan arkay la ko tubna leeyahay ay uu wada baahay taban shirkadaha aan doonayo mustaqbalka crypto ee la ficil gala aan madar waso bari doona insha Allah balki star oo way la soo wadaagi doona qaybta codka su'aalaha waxa soo qayb qaadan kareysaan iyada laftigeedu fursad ay idin noqon kareysa hadii sidee hay aan inta buqaalka halkani uu noo sii joogo oo aan qaybta su'aalaha ah kari ku soo gabagabeyno fudradkan leh aan maalinta berita ah saacadda markay noqoto shanta galabnimo saacadda xilliga bariga afrika xilligan oo kale aan ku imaano ama aan isugu nimaadno oo aan u helno janisi aan iskula wadaagi karno su'aalaha laadka ah xilliga buqaalku uu laashay saacadda doonaysa codahan inay uga qayb gashana waxay uga soo qayb geli karaysaa dhinaca telegramka oo aanu idin qabanno live chatting oo ah isla markaana idin awoodi karaysaan in fursada aad u heshaan in inta muuqaalku live yahay aad awoodi karaysaan in su'aalihiina aad soo weydiiso karaysaan ama aad kaalin kaga soo qayb qaadan karaysaan saaxiibta dhinaca facebook-ga iyo youtube-ka waa idin kaga mahadcelinaya garabka wanaagsan ee Crypto Somali TV ay idin siisaa haddaan ugu cusub tahayna like-ka share-ka iyo subscribe-ku Crypto Somali TV meel badan ayuu gaarsiin doonaa insha Allah waana halkani waxaan ku kulmi doonaa oo qura innaga oo isku weydaarsanna teknolojiyada proofka ee crypto currency sigaad digna halista before jaq isla markaana isu tilmaanna janisada suuqa innaga oo wada jir ah wada jirnimaduna ay nagu gaarsiin karayso dhalinyarada faa'iidada ee shaqada qaarad ee dunida ku nool aanu kula oo ka soo weynaano in shirkadu ay haato qura ee dhalinyarada loo adeegsado milibaliyasha dunida saaxiibka shurab oxford ka soo wada credit siyaar ba ku jira aan oxford ka sii tabadan coinan ka ay markay noqoto ku jira way yar yihiin asadkooda inkastoo ay badiyaan laakiin waxa waaya inta badan waxay raadiyaan coinan ka ERC20 token ka oo dadku ay awoodi karaan hore iyo gadaal inay isugu bedbedelaan oo inta badan waxay ilaaliyaan ficil galka ifjaajiga shape shift oo ifjaajiga dadka ka dhisa centralized mar labaad dib looga dhigay ah markii hore centralized ay naga noqotay oo waxa la dhahay KYC hala sameeyo laakiin ninkii erag la yiraado ee sida uga daba qeylinayna warkii dab waxa waxay timid in inuu yiraado oo bulshada crypto waxay ogashaa iga badan waxa waay yaada sharciyad waxay doonaa laakiin platform-ka dadku waa laga qaada KYC waxa la yiraado in sharci laga qoro oo decentralized ayaa noqotay xagga la ficil gashaa xagga coinan badan oo lid dhinaca exchange ku dhaxdhisan marka ayaga naftigoodu ka beddigaa oo kasoo dhakiis waabto dawiin wallet-ka ee dadka lacag kama qaataan oo madhahan in wallet-keena isticmaasho waa inaa lacag la siisa marka waa iska taqaanaa marka waa wax sidaan oo kale hada platform-keena crypto Somali TV oo dhan muxuu ku dhisan yahay mutadawacnimadaasi in garab laysu noqdo marka
وحو ترتيب ترتيب اسو كوريا برك وحو فري اي وديهين وقال الله نسبان اي تنجرين اي مسؤولية دي بقول كيو بقول اي قادة او لدون ايو انقرب ليسو وضع هذا او لوضع حماشو ايضا لوضع حمالان ايانا ايان عرق تدا دولي دا حرطعة اي نقطة مد لو دا قوري كاريو دادكو اناني اي تو دا فا اي نسان كاريا كمي هني دابا اي عمك على مكان اي نعانو قوصو نقطة نسوفا اي جو بيسي انو ابيت كريا بالبيشكا بالوحا يسبتلي طب dibu qalku life ahay dibu xaan u soo taabanay 49% ay kelin bidon to qoray ka sidii naxbaajin ka training ka kuwada in ay kalifto in positionadoodi ay xiraan in kasoo in badan hadda ay xireen oo ay ku kalsoon yihiin in coinka todobaadkan lixdan ka kun ee dollarka mareykanka ama rajada todobaadkan ay afarta kun ay noo soo cadahay kontan iyo labo iyo kon iyo lixdan iyo saddex aan yaana difaaciyada ugu waaweyn todobaadkan ama goobaha la isdhihi karayo waa lagu lagdami doonaa ay noqoto aanu aragno labada kun ee rajadi subanaanka ay taala abdeedada biko jeen kuna hadda markay ay bilaawdaan natiijooyinkooda iyo bulof kuna den arade taa arade github repository ga xeno ma qoto ta jaris aad wanaagsan ardare bi karayna kuna ad propadin le soo yara ka ayaan oo halal percentage rks ku soo shareeyaan xaralay asxaabta ka faa'iideysta kuna ka kala duwan iyo jawiyadaas iyo fursadahaasi insha Allah waan idin kula soo wadaagi doonaa dhinaca telegramka waran kale sidii karayo bal aanu dib u eegno afrilo afka saas soo socda laakiin aanu dareemi karayna momentum ka alta point inuu san wili dirishada ka bixin bid maxaa la yiraahdaa marka ka bixin guud lacagta loogu dirto suuqura cirka isku soo shareebto hal dib 80% share lagu soo qodo qolo kale oo waxaan isku ogeyn hal trillion iyo 400 iyo jajabe hal trillion 527 bilyan oo dollar ka breaka ka yaru marona halka bitcoin dominant sigura arka isku sharabto lixdan dibic laba percentage ay tahay halka eid 17.4% uu yahay laakiin giwigu ay yara qaali tahay boqol iyo konton giwi dhinaca gaaska eid wili uu sidiris fiiso dadka tarjatarna qaali ay bilaabi doonaan kirtana waa hawl hawl kurama wanaagsana saacadan oo kale bariga afrika shanta galabnimo markay garto ayaana live ugu fulanna inagu isugu yarsanno su-aalaha aad u furan oo qaybaha noocay doonto dhinaca kirbta kirbta somalitigeeni soo weydii karaysaa inta su-aala ka qabta دوني سينا كان قيب قادته وحي ما كرام وقال كان يهو السيسة من عالي كيبه تلقرامك وإلا نقال قيب قادة كريان إنو عي دونتو أو دين عكير تقني دين كيبا إيو جارس كي إيو فرصدها إيو نميان بصوماني سيدي أي إيوتو إيدي صلاحي ودي جيبكونا وحاولو يا وبران بولها عام دوني ذا ولا تطلو كاريدا اسحبت وما كان نو مسكوت يدو كان يدر لايها كريبتو وهو هاو كنا مو نفسني اللي كده سيدر سيدر بينا نور كنا تيدي أمان عالي Dame lo y me va, Dios, Dios, Dios.